Ardayda kuliyadda ICT-ga jaamacadda Galisa magaalada Burco ayaa soo bandhigay software casri ah oo markii ugu horeysay lagu soo bandhigo magaalada Burco iyagoona ka faa'iideysanaya cilmigay ka barteen jaamacadda Galis. Munaasabad ka dhacday xarunta jaamacadda Galis ee Burco ayaa wax goobjoog ah wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Galis iyo waliba arday ugu horeyna ardayda kuliyadda ICT-ga ayaa faahfaahiyay cilmigay barteen ay bulshada uga faa'iideynayaan. Waxaan jeclahay inaan sheego halkan waxaan ku soo bandhigaynaa software-ro annaga ka arday ahaan aanu iqtiraacnay, gaar ahaan ardayda kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Galis ee Burco. Calaashan itemiskii in la geliyo, baraysiskoodii in la geliyo, markaa isagu uu calculatekii uu si fudud u sameeyo, inuu more safe yahay oo easy to use it, inaad si fudud u isticmaali kartid, aanu kuu safe garaysan inuu more safe yahay, more secure-na yahay oo kuu security garaysan yahay ayaa ka mid ah. Easy to print inaad soo daabacdid, inay kuu fududaato inaad soo daabacdid ayaa ka mid ah, inaad kantaroshid ayaa ka mid ah, wixii ka baxaya wixii soo gelaya supermarketkaaga oo dhan inaad kantaroshid baa ka mid ah. Iminka waxaynu gelin doonaa websaitekii oo aanu halkan kusoo diyaarinay isagoo ah practical ahaana. Websaitekan horta waxaanu ka diyaarinay Somaliland News baa la yidhaahdaa, waxaanu ka kooban yahay qaybo badan ayuu ka kooban yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa halkan laysugu keenay dhammaantood oo ay bulshadu kala socon karaan goor kasta xilli kasta hadday u baahdaan. Qofkii artistiga ahaa ee shaqaynayay inuu helo meel shaqadiisii iyo wuxuu qabanayay laga helo oo loogu yimaado, qofkii doonaya inuu wax loo qabtana halkuu cid kale u doondoon lahaa oo meelo kalema uu ku dabaqi lahaa inuu helo meel uu markiiba kasoo heli karayo qof u qabta kolba isaga wuxuu doonayo iyo si uu doonayo inuu helo hadduu dee lacag jaban ku doonayo iyo hadduu doonayo shaqo wanaagsan uu ku doonayaba. Madaxa kuliyadda ICT-ga jaamacadda Galis ee magaalada Burco injineer Khadar Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha jaamacadda Galis farceeda magaalada Burco Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi ayaa bogaadiyay ardaydan soo bandhigay softwareada casriga. Guddoomiye, fakalladan waxay ka mid yihiin fakallada xasaasiga ah, sida uu caafimaadkuba xasaasi u yahay, waayo marka ardaygu uu soo dhigto muddo wuxuu u baahan yahay dee inuu wax sameeyo. Haddaanu waxba samayn, hadduu ardaygu maalashun dhiganayo, lama garan karo qofkani marka uu shaqaynayo intee in le'eg ayuu fahmay. ICT-gu waxa weeye, haddii aanu qofku si dhaba u arag oo aanu si dhaba u baran, waxaa laga yaabaa inaanu waxba samayn. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijyadan soo bandhigteen, waa barnaamijyo qiimo leh. Waxaan insha allah ka shaqayn doonaa in cidda ay khusayso inaan soo casuunno, inaan shirkadda matalan kuwa basaska aan soo casuunno say u shaqaynayaan iyo say uga faa'iidaysan lahaayeen tusno, isla markaa brogramkii dee ay kula ku shaqeeyaan aynu ka howlgalno oo waqti gelinno. Ujeedada iyo brogramka oo ahaa in la soo bandhigo software-ro sidaan ka warqabno IT-gu ama ICT-gu waxa weeyaan waqtigan la joogo oo waxyaabaha hogaaminaya dunida wax walbana ay hoos yimaadaan. Marka ujeedada kolley waxay ahayd sidii balaqoonti ay barteen ay u soo bandhigi lahaayeen, iyagoo markaa laba arrimoodba inoo sheegay iyaga dhammaantood. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn galaaska hawshaa soo diyaariyey, waqtiga geliyey, waxaan leeyahay aad baa umahadsan tihiin waqtigii aad qaadateen. Qaabka ay isu waajahayaan tiknoolojiyada maanta Galis taala iyo tataala caalamka ama Maraykan. This special day or special night that we showcase or we show the talent that we have in the field of ICT, which is something very, very important. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe ayaa sheegay in jaamacadda Galis lagaga maarmay waxbarashadii dibadda, una mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Galis ee magaalada Burco. Runtii waxaa soo bandhigteen aqoon aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaa muujiseen doorka gaashaanqaadnimada ah ee fakalkan ICT-ga ee jaamacadda Galis qaybtiisa Burco heerka uu marayo ayaa muujiseen. Waa arrin aan aad u soo dhaweyneyno.
مهد علي قودر ستار تيفي برعو.